وفدigan oo hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ay qayb ka ahaayeen wasiirka amniga iyo wasiirka boostada iyo gaarsiinta dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta galinkii dambe soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dawlad goboleedka Galmudug wafdiga ayaa waxa ku soo dhaweeyay raporka magaalada Dhuusamareeb mas'uuliyiinta ku sarsareysa maamulka Galmudug iyo wafdi ka socday dawladda federaalka Soomaaliya horena ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan intaas kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa salan sharaf ka qaaday qaar ka mid ah cutubyada ciidanka dawlad goboleedka Galmudug asagoona salaan la dhex qaaday mas'uuliyiinta iyo shacabka ku sugnaa airport-ka magaalada Dhuusamareeb ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa loo soo galbiyay gudaha caasimadda dawlad goboleedka Galmudug waxaana caawa khudbada uu ka horjeedin doonaa shacabka Galmudug taasoo uga hadlayo safarkiisa iyo xaaladda maamulka Galmudug Muliid Macalin Xasan Muliid Maanka Darsan TV Dhuusamareeb